gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ucid ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey xarunta gobolka saaxil ee berbero uu maanta u lahaa ololaha doorashada. boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi oo maanta isugu yimid khayriyada magaalada berbera ayaa halkaasi waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga ucid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi. waxaana halkaasi hadal la soo dhaweyn uga soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka saaxil u qaabilsan xisbigaasi oo si weyn u soo dhaweeyey, waxaana sidoo kale ay bulshada u sheegay in xisbigooda ay u codeeyaan. gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee jamhuuriyadda somaliland faysal cali waraabe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay kana warramay siyaasadda xisbigooda uu dalka ku hagi doono haddii uu ku guuleysto doorashada fooda inagu soo haysa. waxa uu faysal si weyn uga hadlay xisbiyada kula tartamaya ololaha doorashada oo uu qaarkood dhaliilay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan doonayaa walaalayaal, halkii maxamed xaaji raaciga dhigay ayay maanta taagan tahay. halkuu ka qaaday baan doonayaa inaan ka qaado. waxa weeye jawigii baa jira maanta, habar-habartii baa soo noqotay walaalayaal, ka xumee oo ka ciidee baa soo noqotay walaalayaal. waa halkii maxamed xaaji raaciga ilaahay noo yimi. maantana insha allahu tacaala anayna badbaadin doona insha allahu tacaala. anaa idinka badbaadinaya walaalayaal, qabiil qabiilka anaa idinka badbaadinaya insha allahu tacaala, qabyaalada anaa idinka badbaadinaya. anagaa midnimo inoodaysa walaalay, anaa soomaalinaad walaalay ku samayn doona, isbeddel ku samayn doona walaalayaal. waa aragtay walaalayaal maanta berbera, maalintii la sameeyey DP World, maalintii aan ku dhawaaqnay in heshiiska dowladda waa la aamini waaye anaa inay lagu dhaqaaqo anay dadku ay aamineen, maalintii baiska anay aamineen waa danteeni. maanta walaalayaal, markaa aragtid berbera see u kortay dhismaha ka dhisa, haddaa aragtid dhismayaasha way dhaaftay kontaroolka walaalayaal. waa markii la maqlay maalgashi baa la keenaya. markii la maqlay walaalayaal, maxamed xaaji raacigan dadkeena waxa weeye caadadeenu qofka madaxa la baxaa way xaasidaan. maxamed xaaji raaciga wax allah waxa mutacaalimiinta xaasidi jiray walaalayaal, qofka wanaagsan oo dhan baynu xaasidnaa walaalayaal. imanka ninka la ilaa yarka baasha la ilaa walaalayaal ee inoo jooga imaaraadka ee DP inoo foo furay tioboosaas loo wado ayaa maanta dadkoo dhan la cool yihiin. waxbuu cunay war wuxuu qabtay eeg wuxuu cunay iska dhaaf wuxuu qabtay walaalayaal. waa ogtihiin halkan wasiira idin orordaya, wasiira halkan idinku imanaya. wasiiradna waxayna leeyihiin muuse doorta wasiir buu iga dhigayaaye, ma wasiir baynu u footayna mise horumar baan u fadhiinaa, ma qaran baan u footaynaa, ma iskuul baan u footaynaa, ma waddayn u footaynaa, ma caafimaad baan u footaynaa, mise wasiir iyo xaaskiisa baynu u footaynaa walaalayaal. muuse walaalayaal, muuse waxaa maanta jooga waxba kama bedelayo, waddadaa horumuu raacayaa. 6-8 wasiir hor ordaya sidii diirti wax liqaya, hom deertay ayayna deelaya, waynu xaaqinaa walaalayaal. ee saaxiibkan kale ee berberaha ka soo saarnay, aniga ee berberaha soo saarnay cabdiraxmaan cibro, wuxuu berbera u qabtay ilaahay baan isku dhaariyay walaalayaal. muusaasiyaal wuxuu inaga soo doonaya maanta, ninka berbera wuxuu qaban waaye, ma soomaalida wuxuu qabanaya walaalayaal. maalin qura kelmad fiican ma ka yimid dalka, ma ka yidhi maalin qura walaweynta ma la hadlay walaalayaal. maalin walaal war naga jooga ma yidhi, ma yidhi wuu inoo qoorinayaa. allaahu yacma birahaw ka hilaaci doona walaalayaal. halka asxaabtiisa martay ayaa maraya walaalayaal. horumarinta bulshada markaanu aragnay cadaaladda iyo sinaanta iyo habka aan qabiilka ku dhisnayn ee xisbiga ucid uu mar walba ugu adeego bulshada qaranka Soomaaliland, waxaanu go'aansanay in aanu guddoonsiino shahaado sharaf uu ku maamuusayo ururka dhallinyarada ee Himilo, isla markaana aanu la barbar istaagayno cod iyo cududba. maanta wixii ka dambeeya Faysal Cali Waraabe uu garabkiisa naga eego. waana markii ugu horreysay ee gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee Soomaaliland ee ucid uu socdaal ku yimaado tan iyo intii ololuhu uu socday gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Berbera.